magacaaga sheeg iyo meeshaad ka soo hadlayso magacayga waa farxiyo cismaan yuusuf oo ku sugan magaalada muqdisho waad maasanta dhegeystuhuri waxaad noqonaysaa naga soo waa caasimada dalka ee muqdisho maxaad ku muujinaysaa dareenka shacabka soomaaliya waad aragtaa madaxweynaha magaalooyin badan ayaa laga taageeray oo noqonaysa magaalooyinka ugu faraha badna aynu ku jirto degmada tani gurceel caasimada ganacsiga gobolka galgaduud waa nooca dareenkaaga wallaahi dareenkayga horta aniga waxaan dhihi lahay maxaa cabdullaahi farmaajo guul uma arki aniga sababtotaa ani waxaan jeclahay mudanxaanshaxa barnaamijka waxaan u hambalyanayna waa madaxweynaha inaad mucaarad ku noqotana barnaamijkan umaanad soo furan caawa oo barnaamijka waa cusub yahay marka nala ilaali barnaamijka aniga taageersani marleyba qadka si toosa qadka ayaan kaa jiraya waad mahadsan tahay fakimad ayaa tahaba sidaada madaxweyne cadaalada banaaga soo keen waa filya dhibnaha u arag waa farxadda waana farmaajeysan yahay waana taas waa farxadda muujinayso taageeradan waayna madaxweynaha dalka